مشرح أو ترتم يقولها بديجان كما قال لذا قبلي عبد الناصر هارون هباني كان شرح عن حسب معارض كي وضني أيام مانتا حفيزة دي سأقول لها كفر تقودها ما قال لذا قبلي وحنا مناصبة دا حريكة شركة سيكسة وقيب قلي وقال وحقرد لاني يرو هوين أذو ترابضا إسلام مركزين ستي أستانتا مشرحة إيه سوره ديسا كنا دواق إياه الكردقية أي مشرحة كتا غيرتيهين وغوهرين وحق قبطة سكهات لإسلام مركزين فافاين كبحيي حفيسيا دان أولو لها أي مشرحة قولها الدقان كعبد الناصر هارون هباني وحنو يري وحنو مهد علينا ضدك إياه تاقري شرفت له أنه آدور هالي قلينا ميل علي تاقنايين أنه قوكر راقني رواتكو مهسنتيين samirka badan iyo tagarada muujisan xarunta waxa ino noqon doonta xarunta aynu ku hoggaamin doono kampaynkeena iyo ololaha siyaasadeena aad iyo aad noo maasantiin wana xarunta aynu ka daadin doono qorsheena balankeenu waxa weey waa dadaal iyo wax ka bedel iyo qorshe fiican iyo halgamaan soo nadiilaado intaas kadibna waxa halkaas ka hadlay qaar kamid taageerayaasha musharaxa oo sheegay inay heel iyo hoob la garab taagan yihiin waxayna yidhaahdeen ma waa maasantiin sida aad u soo dhaweeyseen sida aad u timaadeen waxa la idinka fadhiyaa un maalinta hawshu jirto hadii alla ilaa sida aad maanta isku soo abaabishaan inaad u timaadaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin tartanka iyo doorashada laftooda ayaa dagaala dagaal qabow baynu galaynaa waxa loo baahan yahay dhalinyarada iyo dumarka dadka soo saara ee ficilka ugu badan sameeya waa dhalinyarada iyo dumarka rag waa geedsar waa baa horeba loo yidhi anagu waan idin gubaabinaynaa wixii la tari karo waxaanu tari karnaa waxba agran mayno laakiin dhalinyarada iyo dumarkow markay dumarku boodayo waa tii halkan iminka lagu boodayay waxay odhan jireen berigii hore maxaan dhowran maanta waa dhabe maxaan dhowran dheeg hadduu yahay waxaynu dhowranaa maanta ma jiro dabkaynu isku furaynaa khayrke kuwa ugu cadcad baynu insha allah noqonaynaa inamadeena waynu ka farxinaynaa ma dooranayna laba inan magaceena aynu dooranaynaa saasaad ogaanaysaan gaar ahaan reer gebeley aad bay u dadaaleen waxaan leahay dadaalka halka aynu ka sii wadno xildhibaanadeenna aynu soo dhoweyno aynu u dadaallo habeen iyo maalin dadaalka waqtiga waxay noo haray waxa weeyaan 15 maalmood 14 maalmood ee haray waxaa la doonayaa layla wanahaar inaynu ka dhigno oo waqtigeenna aynu bixinno oo maalkeenna aynu bixinno oo dhammaanteen aynu dhinac u wada jeedno arrintaasoo diyaar looma aha allah inaga aqbalo raxadii alla yidhaa inaan u guntanno rag iyo dumarba ayaynu insha allah ayaynu rajaynaynaa haddii alla yidhaa waanu cadaynaynaa ma soo saarnaa ma soo saarnaa ma guule ilaa ina guule ilaa guushayna si ilaa guushayna si ilaa khayrkayna si ilaa khayrkayna waafaji guuleed cali ibraahim kacse sab tv gibli qoonmaal islaam e fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500